da-yirtiis jeclayd dooqu mudeeyay hiisaha kooda jiray jacaylada da-yirta hadda soo kacaysa awudba midka kale ku dayanayay fanaaniintii midoobay labadii kun labaatan iyo kowdii owlaada ilaahay dhexmarsiiyey sharma iyo malyurmaanka safar dheer oo jacayla guur soo dhexmaray labadooda wiil ugu dhashay khilaaf qoys kama dhamaadee waxay ku kala fogaadeen khilaaf soo kala dhexgalay balse labada kun labaatan iyo saddexda ayay dib u mudoobeen khilaafkoodu guurkoodii hore waxa uu ka dhacay soomaaliya marka uu dhacayay milyuun waxa ay kusugnaad magaalada muqdisho halka sharmana oo ku sugnaa dalka jabuuti guurkooda bulshada soomaaliyeed faniskooda jecel aada ayay usoo dhaweeyeen karatagoodiisa jab weyn ayay kala kulmeen intii ubaxa ululeysay oo jecleyd inay wada jiraan wada joogaan qoys dhisan ay noqdaan waxaa u dhashay wii layiraahdo cabdinaasir sharma balse waxay ku midoobeen ou dib ay iskugu soo laabteen dalka maraykanka sharma iyo malyuun manka faniskoodu aada bay ugu riyaaqeen iyadoo maanta hadalhaynta social mediaha ka jirta dhinaca tictoka eo youtube-kaba ay tahay mid aada u sareysa isku soo noqoshadooda dad badan oo hoosahooda jeclaa ayaa markaasi ku riyaaqay una sacabtumay halka youtube araduna ay reactionka ka bixinayaan isku soo laabashadooda malyuun iyo sharma booy dib ayay u midoobeen hiise jacaylah oo hore uwada qaadeen ayaa dib markale u qarxay sharma wuxuu shaaciyay isla sanadkan inuu fanka ka fadhiistay amanasiina u ka qaatay maadaa uu yahay wildaayara fankana uusan markii hore riyasaas ufog uusan ka lahayn hamigiisa noloshana oo qeyb ka mid ah ay qurxoonaatay una horey u socday haatana ima muuqato ayuu yiri sababaa nagu sii jiro ujeedkii aan ka lahaa waa ka dhameystay waxaa la saadaalinayaa inay malyuun <imitation> fanka iyaduna iskaga fadhiisato maadaas eegeeda oo jecela fanka uu ka baxay dibna ay iskugu soo laabteen soo dhawaada saaxiib ayaala sabsakaraab noo saarayo toobka baijkana falow noo dhaha